waxaan leenahay hoggaamiye madaxweyne soo dhowow baan leenahay ummadaadii aad u ahayd madaxda u ahayd ayaa ku soo dhoweynaysa waa lagu faraxsan yahay imaantinka xamar waayo xamar waa xaruntii soomaaliyeed waa meeshii soomaalinimada lagu hoggaaminayay waa meeshii ummadda soomaaliyeed xundhirteeda ahayd dowladnimada soomaaliyeed ayayna dani ku jirtaa soomaali ayay dani ugu jirtaa ummadda soomaaliyeed iyadoo midaysan midnimo ay dani ugu jirtaa kala googo iyo kala qoqob midna dani uguma jirto wax badan baad u soo halgantay wax badan baad soo horday maanta waxaan u malaynayaa inay maxaa midhaheegii la gaari doono ayaan u malaynayaa midda kale labaad waxaan annagoona ku daraynin maanta wax kale oo hadala aanan ku daraynin waxay maanta ku eg tahay munaasabaddani waxay ku eg tahay in lagu soo dhoweynayo inaad wax qabatana lagaa rabo inaad wax dhaqaajisa lagaa rabo dadka inaad horkacda lagaa rabo wixii ka dhiman maamulka inaad dhammaystirtaan lagaa rabo oo dadku maaragtay maanta cagahay ku taagan yihiin waxa dhacay waa la wada ogyahay ninna kama qarsoona ummaddaa soomaaliyeed ee dhibaataysan ee maaragtay culaysku saaran yahay in culayska laga qaadaa la rabaa howlaha madaxweyneheennu ugu yimiday halkan ee dowladdiisii federaalka soomaaliya caasimadeedii uu maanta u joogo inaad waxa weeye aad kala shaqaysaan inaad u istaagtaan waa howl madaxeed buu u socdaa oo bilowa dadaallo badan oo horena uu soo bixiyey haddana dadaal horle oo waxa weeye maanta caqabadda ka jirta gobolkii awdal iyo gebiley waa la og yahay maamulkeenna caqabadda ka jirta in dal shisheeye oo 120 million ku nool yihiin oo cadow soo jireen ahaa oo awowyaasheen ayse soo dileen oo awowyaasheennii kale ay cadow soo hayeen in niman 20 iyo 30 sano jabhada oo dadkaasi ay markii hore hoos joogeeni inay yidhaahdeen annakana noqonso gobollada soomaaliyeed ee awdal iyo gebilayna iska qaado waad la socotaan haddaad tihiin soomaali meel walbay joogaan iyo gaar ahaan dadka deegaankaasiba dalkan soomaali baa iskale waxa weyn ma taqaanaa taa ka dhulka soomaaliyeeda oo cid xabashii soo degto ama ay soo gasho ma ogolin waxa weyn ma taqaanaa haddaan soomaali lahayna naf iyo maal iyo dhiigba waan u huraynaa annagu waxaan nahay shalay toole kuwii ku doortay muuse haddaad tahay haddaadna ku dooranay kuumaanaan doorayn inaad maxayd anaga waddanka iyo dalka iibiso heshiis baynu ahayn waxaynu ku heshiis ahayna waad ka baxday haddaad ka baxday haddaan ree awdal iyo gebel iyo salan lahay annaguna waanu ka baxnay dalkayaga iyo dadkayagana dhiigayaga iyo nafteedaan uhuraynaa marka waxa weyn ma taqaanaa soomaalidu waxay timaadaa dhuuqdhuuqsi dhabarku muuqda cadaashaha dhaama reer awdalla waxaan leeyahay gabashadan aad gidaarada ku soo gabanaysaan eed maxaydana hadallada la kala dhumanaysaan hadallada la kala dhumanina meel keliya soo wada mara waxa loo socdaa waa dhulkiinnii naftiinnii iyo dhiiggiinnii iyo diintiinnii gunaanadkii munaasabadda oo soo dhoweyn ahayd waxaa soo xiray oo la hadlay ka qaybgalayaasha madaxweynaha awdal state brofesor cabdisamed ibraahim negeye isaga oo si adag ugu hor yimid damaca etoobiya ee badda waxa weeye halkan waxaan u imiday sida wanaagsan ee ummadda soomaaliyeed dibad iyo gudaba ay isku garab taageen oo ay runtii uga hor yimaadeen damacaasi ay etoobiya wadato waxaad sugaysaan in hargeysa la qaadanayo maalinta hargeysa la qaatana maxaa ka dambaysa sugaysaan in burca la qaadanayo maalinta burca lasoo dhaafana waa garaawe maalinta garaawe lasoo dhaafana waa muqdisho ilaa kismaayo ayaa la socon doonaa dhulkan waa la rabaa dhulkan maxaa loo rabaa saddex waxaa loo rabaa arrimo loo rabaa jira maxaa inagu imtixaamay dadkan in kolba doorba wax u soo yaacayaan waxa weeye kow soomaali baynu nahay soomaalidu way isku eg tahay soomaalidu waa isku af soomaalidu waa isku diin hadda waxaa la diidayaa waddankani babilationkiis waana dadlala oo tarankoodu badan yahay waxaa la diidayaa dhulka istaraatijiga 20 sano kabacdi dabanlaab bay noqonaysaa hadday iminka halkani 25 tahay 50 buu istaagayaa kuwa gobollada kale ee soomaalidu degan tahay inay 20 noqonayaan ummadda soomaalidu 80 bay isku taagaysaa waxaa la rabaa markaa badaheeda yaa maraya nin cadowii ma marayo waayo dadku way bateen
يا ريسور وحلي هاي معدن دولكني معدن تي سيار دعي كرا مركات بدست مركا انت ولا قاعد سينيا انت عاند بدنن انا وحبي اسكعلين ايال الربعين لو سي جو جويو ايال الربعين هدول الريسور اسكاك اللقاتو wax kasta waa wadanka lixaad adduunyada ee resource-ka iyo barwaaqada ugu badan waa wadamada koowaad ee strategy-ga ugu wanaagsan waa wadanka badiisa 3000 mile tahay waa wadanka beerle ee macdan le ee maxaa ku jiraa biyele ee wax kasta le ee xoolo le